gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland Cabdi Rashiid Riyaraac oo ku sugan magaalada Ciiregabo gaar ahaan ku sugnaa goobtii laga kala dirayay shaqaalihii agabkii ka shaqeyn lahaa diiwaangelinta codbixiyasha oo maalinta bari ee ka bilaabmaysa deegaanka ka tirsan gobolka Baran iyo gobolka Sanaag ayaa isagoo ku sugan goobtii lagu kala dirayay warbaahinta halkaas kula hadlay sidaa u jeedaan maanta waxa la kala diray diiwaangelintii gobolka Sanaag marka laga reebo degmada Reelafoyn iyo Garadag dhamaan waa ka gaadiidkii iyo shaqaalihii la kala dirayo si rasmi ah insha Allah ilaahay idinkii waxay uga bilaabaysaa bari lixda subaxnimo goob walba marka waxaan leenahay dadka reer Sanaag ee aan diiwaangelintu hore u gaarin diiwaangelinta ha u diyaar garoobaan waxaana diyaar garoobayaa waxa weeye dadkii qaan gaaray diiwaangelintii hore kadib iyo dadka markii hore laba jeer galay ee uu kaadhu ka gubtay ama wax ka badan iyo dadkii maqnaa ee ka maqnaa inay diiwaangelinta ka qayb qaataan laakiin waxaanu la socodsiinaynaa oo runtii halkan uga sheegaynaa ama digniin aanu leenahay uga digaynaa dadkii intay diiwaangelinta galeen aan kaadhkoodii qaadanin iyo dadkii diiwaangelintii hore galay inaanay isku dayin inay mar labaad isdiiwaangeliyaan sababtu waxa weeye wuu ka gubanayaa marka waxaanu leenahay qofkii mar hore ka qayb qaatay ee mar keliya galay diiwaangelinta haddii uu kaadh qaatiyo haddaanu qaadanba ayaanu diiwaangelintan isku gelin oo kaadhkiisa iska gubin kaadhka dadkii aan qaadan waxaa komishanka u ballan qaadayaa in loo soo diro goobahoodii oo ay goobahoodii ugu tagaan waqtiga kaadh qaybintu socoto ay kaadhkooda ka qaataan marka dee waxaanu leenahay aad iyo aad ha loogu diyaar garoobo diiwaangelinta.